رئيس الوزراء حكومة فيدرالك الصومالية يا مغعابي وزير ذي كبنانا قولي هيسا سيدو قلانا وحاوده فوري قرشاها مدينتا يدا دجنتا سوغيدا أمنيق عاصمة مقدشو هاجر عبد القادر نور وريها ارتيين مقالضا مقدشو ايا صودراي رئيس الوزراء الصومالي حسن علي قيري ايا مغعابي وزير ذي كبنانا قولي زي وزير ذا iyadoo lix wasiir cusub la magacaabay laba wasiir dowlad iyo shan wasiir ku xigeen wareegtada ka soo baxday ra'iisul wasaaraha ayaa lagu dhameystiray xubnihii ka banaanaa golihiisa wasiirada waxaana ka dhex muuqday xubno cusub halka xubno hore xilal qaar hayina loo kala bedelay marka laga reebo hal wasiir shanta wasiir hore ayay u banaanaayeen waxaana xilkiisa waayay saadiq cabdullaahi cabdi oo ahaa wasiirka howlaha guudigooriyeenta xubnaha la magacaabay waxaa ka mid ahaa daahir maxamuud geelle oo loo magacaabay wasiirka warfaafinta oo xilkan hore u soo qabtay sidoo kale waxa uu ahaa safiirka soomaaliya u fadhiyey dalka sacuudi carabiya xilka wasiirka la magacaabay waxay kala yihiin xasan macalin xuseen wasiirka oo qaabta arrimaha diinta xasan cali maxamed wasiirka gaashaandhiga daahir maxamuud geelle wasiirka warfaafinta cabdicasiis xasan maxamed lafti garan wasiirka tamarta biyaha xamse saciid xamsa wasiirka gargaarka ee maaraynta musiibooyinka cabdifataax maxamed ibraahim wasiirka howlaha guudigooriyeenta wasiir duuliyaasha la magacaabay waxay kala ahaayeen daahir cabdi cabdullaahi wasiir dowlaha ganacsi iyo warshadaha maxamuud maxamed buuno wasiir dowlaha amniga wasiir ku-xigeenadana waxay kala ahaayeen isaaq maxamed maxamuud wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha aadam isaaq cali wasiir ku-xigeenka warfaafinta cabdiraxmaan iidaan yuunis wasiir ku-xigeenka boosada isgaarsiinta maxamed siciid cabdullaahi wasiir ku-xigeenka caafimaadka cabdirashiid maxamuud xasan wasiir ku-xigeenka gargaarka ee maaraynta masiibooyinka dhinaca kale ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere ayaa xalay ka qayb galay kulanka amniga waxaana uu daafuray qorshaha midaynta iyo daadejinta sugidda amniga caasimada muqdisho mas-uuliyadda qorshahan fulintiisa waxaa loo xilsaaray maamul gobolka banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka kuwaasoo kaashanaya laamaha ammaanka ra'iisul wasaare qeere ayaa sheegay in wixii hadda ka bilaabay ciidan kasta uu ku amar qaadan doono guddoomiyaha degmada ay ka shaqeeyaan si ay u fududaato sugidda amniga caasimada uu ku sheegay in muddo ku eg sagaashan cisho la doonayo in caasimada amnigeeda si buuxdo gacanta looga dhigo magaalada muqdisho waa astaantii qarannimada soomaaliyeed waa magaalo madaxdii waddanka soomaaliyeed ku dhowaad 30 sano oo dalka dhibaata ay ka jirtay oo aad ogtihiin caruurta dalka dibaddiisa ku dhalatay marka ay rabaan inay wax ka bartaan dalkooda waxay uga horreeya bartaan waxaa uga horreeya magaalo madaxdii magaalo madaxdi sidaas ahayd oo idinku aad degantiin oo carruurtiina ay degantahay oo waalidkiina ay degyihiin inaan aqbalno inaan ku fiirsanno sanad walba in dad lagu laayo annaga ayay damiirkeenna wax ka sheegaysaa haddii marka aad rabtaan inaad qarannimada soomaaliyeed dib u dhistaan in sharafta iyo karaamada ummadda soomaaliyeed la soo celiyo in waddanka horumarkiisa laga shaqeeyo tallaabada ugu horreeya oo nala ka rabay waxay tahay magaalada muqdisho oo aha caasimadii in amni laga dhigo maanta waxaa laydin siiyey marka fursad gobolka banaadir guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan inta ka hoos shaqaysa waxaa laydin siiyey fursad ah in taliyaasha ay hortiina ka hadleen ay yidhaahdeen idinkaan awoodda idin ku soo biirinaynaa idinkaa indhihii ah idinkaan idinla shaqaynaynaa si amniga loo sugo waxaan rabaa mas-uuliyaddaas inaad u qaadataan si dhab ah amniga lama sugi karo haddii dadka degan degmooyinku aanay usoo istaagin amniga idinku marka waa inaad marka ugu horreysa aamintaan dowladnimadiinna idinku waa inaad aqbashaan kuwa idinka hooseeya inaad la xisaabtantaan idinkana laydinla xisaabtamo idinkuna aad kuwa idinka sarreeya ka shaqaysaan qaabkii loola xisaabtami lahaa sababtu waxay tahay magaalada amnigeeda marka aad sugtaan ayaa shacabku aqbalayaan shaqadaad u haysaan haddii laakiin sanad walba ay dadkeennu ku baaba-aan oo maalin walba qofna la ka dilo oo guryaheenni iyo ganacsigeenni la qarahiyo oo adduunyadii ay ka baqdo magaalada muqdisho inay timaado oo sawirka dalkeenna laga bixinaayo uu yahay sawir xabad iyo qarax carruurteenna waxaan uga tagna ma hayno sanaday nagu qaadatay inaan isku soo dhaweyno oan keenno meesha maanta ay joogto waxaan aaminsanahay oan kulligiin idinkaga mahad celinayaa in maanta aad taagantihiin meesha ugu wanaagsanayd laakiin dowladnimadu waxa ay tahay guddoomiye
لحين ما لامد وقاتل مسؤوليات كبيرة كله وحافظ يا سيدي شيء وترى مرضا بما أقبل إن ينزل كان للدنيا وهو يسوي مدري يرى ما أقبل إن الشباب عروتين الله ينعي هاجر عبد القادر تلفزيون RTN مقدشو